Sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka ayaa xariga ka jiray xafiiska hubinta tayada qalabka dhismaha ee wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay ujeedka inuu yahay in la soo celiyo tayadii uu lahaa jiray dhismaha laguna hubiyo halkani. Maanta waxaa farxadinnu ah inaynu si rasmi ah u daahfurno qalabkii iyo xafiiskii dhowrista tayada dhismaha oo shaqo fiican ka qaban doona. Ujeedadiisuna tahay in la soo celiyo tayadii dhismuhu uu lahaan jiray, la tijaabiyo, la hubiyo, la jeegareeyo, kadibna ay ama ha noqoto hayweeyadii wadooyinka, ha noqoto guryaha, ha noqoto qaybaha kala duwan ee dhismaha, dhammaantii ay sidaa ku hawlgalaan. Wasaaraddu hormuud bay u tahay infrastructure-ka ama dhismaha dalka guud ahaan, hadday guryo tahay iyo hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay xafiisyada dowladda iyo goobaha kala duwan oo adkaysiga iyo difaaca. Dhismuhu inuu tayo leeyahay waxuu wax ka tarayaa dabaylihi hadday dhacaan, roobab iyo fatahaada hadday dhacaan, sida waxyaabaha kale oo ay qarax hadduu dhaco gudheeda, inuu u adkaysanayo cadceedda iyo qoraxda u adkaysanayo. Waa arkaynaa dhismayaashii 1919 ka hor la dhisay sida weli adkaysigoodu uu yahay u adag yihiin. Kuwii dambeeya ka dambeeya waa suurtagal in kuwo badan oo fara badan tayada iyo quality-ga ay leeyihiin, laakiin heerka caalamiga ah tayada dhismaha inaynu maanta daahfurno qalabkii dhammaantii waxyaabaha kala duwan ee dhismaha ka kooban yahay, lagu hubinayay tayadooda iyo heerkoodu nooca uu yahay, lagu dhowraayay inaynu haysano meelaha kale ee ay tahay inay ka shaqeeyaan, ay ka furmaan. Ugu horreyso dekedda Xamar iyo airport-ka waa kala shaqayn doonaa wasaaradda inay xarumihii muhiimka ahaa ay ku yeeshaan si loo dhaqaajiyo, loo dhiirigeliyo oo ay shaqadu meel kasta uga socoto u taabo gasho. Maanta laga bilaabo waa inoo furan yahay xafiiskii qalabkii dhowrista tayada waa haysanaa. Wasaaraddu way ku hawlgelaysaa shacabweynaha Soomaaliyeed iyo shirkadaha dhismaha. Waxaa u soo jeedinaynaa inay wasaaradda kala shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan inaynu dhammaanteen dhowrno tayada dhismaheenna, aynu ku noolaanayno, aynu xafiisyada ka dhiganayno, aynu bilicda magaaladeenna qaybta weyn ka noqonayno iyo magaalooyinkeennaba iyo dalka guud ahaan. Waa mahadsan tihiin, si rasmiya ayaa ay loogu furan yahay xafiiska iyo qalabka dhismaha ee dhowrista tayada dhismaha oo ay wasaaraddu ku shaqayn doonto. Meelaha kalena waa ka wada shaqayn doonaa insha Allah. Dhowaan ayaa xilka ra'iisul wasaarenimo si kumeel gaar ah loogu magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, isagoona dhowr goob xariga ka jiray muddada uu joogo. عبد الرحمن حاج سعيد تمعد مقالي مقلبه هي ستي مقالة المقدشة.